wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka wasiirka wasaaradda hawlaha guud wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha bada saabka gudoomiye ku xigeenka soo socday dhaartuunu hadhay baarlamaanka dhammaan wasiirka waxbarashada maareeyaha gudoomiyaha musumaasuqa bada saab ku xigeenka meeyirka maayirada oo maanta cabdikariin noqday meeyirkii hore caasimadda ama meeyirkii hore meeyirada cabdiraxmaan maxamuud caydiid runtii iyo meeyir ku-xigeenka khadar xoogayaha guuda dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanka xildhibaanadaydii golaha deegaanka aanu ka mid ahayne maanta ay ugu dambayso oo halkan rag badan aan ka arkayo oon u war salaamaya xildhibaan cabdicasiis aadan habane abtigii xasan shahar rag badan halkanay ka fadhiyaan xildhibaan axmed siyaad rag badan baa halkan fadhiya iliyaas axmed daahir dhammaan intaan ilaawayba inta joogtaba 25-kii xildhibaan iyo 17-kan xildhibaan oo aan dhammaantood wada salaamayo xoogayii hore iminkana xildhibaana dhammaantiin waan idin wada salaamayaa haddaan nin ka tago nin la qaato waa laysiir qaniinaa dhammaantii waa idin salaamayaa salaadiinta haddaan qof ilaabay salaanta u dagaal badanay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo dhammaan hablaha qaaliga ah dumarka sharafta leh ee halka ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin maca hablihii musharaxiinta ahaa salaantu inta ay ku dhaafto marka u horeysa waa mahadnaq marka u horeysa xafladan ilaaha weyne waaxidkaabaan u mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa ilaaha golihii deegaanka iyagaanu hayn oo shalayuuna ay ahayd markaanu la wareegnay 2012-kii aanu maantana 2012-kii wareejinayno ilaaha caafimaad qab nagu simay iyo cimri iyo xilkii oonu sidii u haynay aanu maanta ku wareejinayna siday goluhu noogu doorteen kow ilaahaas aanu mahadnaqayaa oon la soo koobi karin abaalkiisa mahadnaqa ilaahay ka soko waxaan u mahadnaqayaa intii aan maayir ku-xigeenka ahaa muddadaasoo 9 sannadooda kow golihii deegaanka ee iga dhigay maayir ku-xigeenka caasimadda oo golahaygan maanta ah ayaan u mahadnaqayaa inta ka nool inta dhimatana ilaahay ha u naxariisto waxaa kale oon u mahadnaqayaa si gaara maayirka caasimadda cabdiraxmaan maxamuud caydiid abtigay runtii oonu golahana ku wada jirnay markii horena ahaa xildhibaanka noogu akhlaaqda fiican markii aniga lay dooranayeen maayir ku-xigeenka noqonayey ilaahay ha u naxariistee maayirkii layla doortay yuusuf farsamo siciid buu ahaa markaanu 24-kayagii sidaa u eegnayna ninka qura ee bahashaas yaa in karaya ilaa dhammaadka dee waa cabdiraxmaan baanu isloo waataa markhaatiba doonti wakaa bahashiisii hayay akhlaaqdiisa runtii iyo meelo badan ay cabdikariin iska shabahaanba hadday edaabtii akhlaaqda noqoto iyo ixtiraamka aad iyo aad runtii labaduba way ixtiraam badan yihiin wallaahi amaaniga ma aha labadaynaba aad bay u ixtiraam badan yihiin kiis laha 6 bilood ka bacdi cabdikariin meesha waad ka qaadayo iskaga quuso u ixtiraam badayo iska dhamaystaa laga yaabaa mahadnaqayo hadalku iga lumin mahadnaqaa ka bacdi waxaa kale oon u mahadnaqayaa dhammaan ciddii la shaqaysay waxaan u mahadnaqayaa reerkaygii barbar taagnaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga oo dhan oo ay u horeyso dhammaan hooyaday gabadhayda walaaladay inimayahaba laba intaanu walaalaanay ee ay barbar taagnaa intii aan xilkaa hayay waxa aanan marna ilaabi karayn oon si gaara ugu mahadnaqayaa kow magaalada hargeysa ee iyaduna ii soo dooratay ee ii soo dooratay inaan maayir ku-xigeenka noqdo xildhibaanka noqdo golaha ay doortee iyo reerkaygii markii hore isku kay raacay oo reer aad u ballaadhan iyaguna waxa kale oo aan u mahadnaqayaan mahadnaqa ku gunaanadayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed mujaahidka ka nool 5 mujaahid runtii oo si wanaagsan intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa runtii maxamed si sharaf leh oo wanaagsan noola shaqeeyey odaytinimo leh waayeelnimo leh iyo mas-uuliyad leh iyo dee nin ay idinkuma wada mahadnaq laydeeno dee madaxweynaha somalilana aad baan ugu mahadnaqayaa muuse biixi cabdi mahadnaqaa ka bacdi kow haddaan waxa ka yar hadlayaa marka u horeysa waxqabadkii waa yar dulmarayaa maayirka caasimadda jooga
inaan ka taabanaya waxaan dawladda hoose ee Hargeysa waxaan halkan runtii igana ka hambalyeynaya oo mahadnaqaya golihii naga horeeyay ee uu jiciir hoggaaminayay ku xigeena ka ahaa urcade halkii soo gaarsiyeen baan ka sii qaadnay waqtigu naga muulumin in annagoo cadeysanaan kulbanida waxba ma qabannine annaga waxa qabannay golahan dambana waxaan doonayaa inaan waqtigu kaga lumin waxay qabteen una sheegtaan waxba annaga cambaareynteeda xumaan iyo wanaag waxa lahayn waa la tagnay idinku waxa qabataan baa sheegi doontaan insha allahu tacaala iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa golaha hore halkii aanu ka qaadnay shaqaalaha dowladda hoose aad bay u yaraayeen halkan baa laga sheegi doonaa shaqaale yaro marka saddex loo qaybiyo meelo bay ahaayeen saddex meelood baanu shaqaalihii ka dhignay annagoo shaqaabuur iyo u samaynayna tahriibka la dagaalamayna waxaanu sameynay qalabka arkaysaane maanta halkani waxay ahaan jirtay maalintaa la wareeganay meel bannaan oo qofkii daha buurta loogu sheegaa inuu soo lugayn jiray oo uu ka waayi jiray iminkana waa arkaysaan halka aynu ku jirniyo qalabka faraha badan ee meesha yaalla oo aanu ka keennay meelo aad u fogfog qalabkaasoo dhanna uu yahay asad ay dowladda hoose leedahay waxaan halkan si gaar ah uga sii mahadnaqayaa xildhibaanka qalabkaa gacanta ku hayay oo xildhibaan siista ah iyo baashe injineerka istaag injineer ninkaa baashaa la yidhaah waa ninkii qalabkan isagiiyo ninkaa siistaba aad bay qalabkaa labadaa ninba ugu ammaanan yihiin si gaara waa nimankii halkaa markaanu qalabka keennay xidhxidhkeeda iyo hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeda aanu runtii nagala shaqaynayay aad iyo aad iyagana aad baan ugu sii mahadnaqayaa qalabka intaa leeg dowladda hoose waxa kale wareejinaysaa oo qalabkaa faraha badan ee aanu meenta indhihiinu idiin macalli yihiin aa arkaysaan ka mid a ee warshadda asfalka leh ee karasharkiile ee wax walba leh waxaa jira waxa ay nagaga nasiib bateen golahan deegaanku GIS-ka GIS-ka waxa uu noqday inay caalamka caasimadda Hargeysa ay la tallaabsato in dhulkii la isku dili jiray dhulkii la oran jiray laba fayl baa ka wada baxay oo runtii haddii geometrika marka la bedelo aanu annagana noo ahayd un xadhig iyo shaqakeeri iyo qabsad geometrikii marka la bedelo ku kale dadkaa u xumeeya runtii dee casayn labaad ka soo baxaysay annaguna aanu dhaliisha ku yeelanaynay markaanu ogaanana annagiiyo maxkamaddu baanu tallaabo ka qaadanay runtii wuu yaraaday dilkii dhulku wuu yaraaday meeshuu fayl ka baxo fayl dambe ka bixi maayo magaaladiina sistamkeedii xitaa dadkii la oran jiray dowladda hoose iyo loo kala sheekayn jiray dadka meesha way ka baxday waxa qofku isagoo maraykan jooga ayuu halkaa aamka ka soo qaadanayay qof unbuu soo dirsanayay waxa la jeegaraynayaa qofka ID-giisa inuu magacuusu leeyahay had iyo jeer dadkan dibadaa jooga baasaboorka magac kale ku haystaan kuwa halka markii halka joogaanna waa magac kale dhibaatooyinka u badanay dee qolooyinkii qalabkaa nagala shaqaynayay way fadhiyaan ibraahin iye way yaabeen dad la wada laba magac leh runtii waxay ogaadeen in xaggaana mid kale layskaga dhiibo xaggana magac kale jiro in kaasuu xitaa sistamku diiday dee baalka labada magac diiday ogolaan maayo laba caseemoodna sistamkaasina waa dhaxal weyn oonu ku wareejin doonno golaha deegaanka magaalada Hargeysa way idii cayiman tahay badkeeda iyo intay leegta baa idii cayiman inta wadooyinkeeda eriboodka anigu markaan ingiriiska tago marka ugu horreysa waxaad qaadanaysaa buug yar oo wax tiltilmaamaya waa magaaladu waa inay yeelataa wax hadal qoraal oo kale oo wax tilmaamaya halka gaasteeshuku yahay halka hudheelku yahay halka saldhigku yahay halka tareenku yahay meel kasta waxaad ka helaysaa waa GIS-ka runtii waxaana la shaacin doonaayo nasiib u yeelanaysaan magacyadii ama in la sheego addressing-kii xaafad nambarkii iyo guri nambarkii iyo sakad nambarkiiba waa idin diyaar oo waa shaacin doontaan haddii lahaydha runtii qalabka noocaasoo keliya wuu cadow badan yahay inaa hareeraha ka taagnaataan oo sii adkaysaan baanu idinka rajaynaynaa haddii lahaydha waxyaabaha sidaa u wanaagsan way barobagaado badan yihiin way dhib badan yihiin waayo sistamka wanaagsan cidna ma ogola runtii idinkuna waydu arki doontaan qalabkaasi waa mid aanu soo kordhinay dowladda hoose in GIS-kaasina waa waxaanu soo kordhinay waxyaabo fara badan oo dee hadalka waa laysoo hambeeyaa kolley baa irkaan u hambayn doonaa haddii aan waxqabadka saddexda ilooda kaga tago waa badanyay waxqabadka iguye waxaanu samaynay iskuullo fara badan 54 iskuul baanu qaar aan waxtarnay u fadhiya wasiirka waxbarashaduiyo ayay ka kooban yihiin iyo qaar aanu duwaabeyn ku samaynay iyadoona xili dhaweydoo ID-nkiiyo la wareegnay waxyaabo fara badan bay dowladda hoose MCH aanu samaynay waxaasoo dhan dib baa u dhigi doonaa haddaanu yar wicdo iyadana xagga siyaasadda runtii intaan horta joogay labadii shay aanay ilaabi karayn intii aan maayir ku-xigeenka ahaa 9 sannadood naxdin iyo farxadiba way soo martay waxaa igu naxdin badnayd
ilaahay ha u naxariisto isagii intii uu diinnabi maxamed be maalintii aniga markii horena la yiri golaha aniga ugu yaraa waxaan ahaa maayir ku xigeenka ugu yar golaha deegaanka maalintii 92 jir baan ahaa khibrad wanaagsan waan haysto dhowr iyo toban sano markaa dawladda hoose joogay marka lagu daro 9 sanadood 23 sanadood baan joogay maanta inaan idin saaban doonayay 1997 bishii shanashanteedii warqadii laygu shaqaaleeyey ee uu qoray ilaahay u naxariistay cali xasan maxamuud oo xilligaa maayir ahaa cali xasan oo maalintaa laygu qoray karaani layga dhigay waa 24 sannadood oo khibrada ilaahay baan ugu mahadnaqayaa anigoo maanta 93 jira inaan haddana 24 sannadood oo khibrada haysto waa wax aad u weyn ilaahay agtiisa ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maalintii igu naxdinta badneyd waxay ahayd welibana goolaha ugu yaraa ahaana maayir ku-xigeenka quraatee teeramkiisii dhammaystay aniga dee maayir kaa horena uu naga dhintay markii dambena cabdiraxmaan baan doorano waa kaan wada dhammaysanay goolihii iga horreeyay 3 maayir ku-xigeen bay mariyeen maalinna mooshin laygama keenin waa kaftan badanayo shaqada laakiin aad baan ugu adkay maalin xitaa xildhibaanadaydu waa kuwaas aynu gudna iskuma raacin dee nin wax yar damaaciyo daah dabadiisa meelaha ka yidhaa ku-xigeen baan rabaa wuu jiraya laakiin inii soo fariisto yidhi maayir ku-xigeen baan rabaa wala yidhaa u jiray iyo eedu ii soo sameeyo dee macquul ahayd waayo ninka madaxdi waa inuu haa iska kaftamabe waa inuu gacantiisa ilaaliyaa wuxuu seexayo ilaahayna wuu na ilaaliyey haddaba waxay igu naxdin badnayd anigoo leelahaa inan yar baatay maalintii aan noqday maayir ku-xigeenka haddana maayirkaygii muddo yar ina warsiijineer yuusuf farsame saciid uu xanuunsaday oo muddo yaroo dhowr wiig isagoo nala joogay aan 3 bilood haddana taariikhda noqday maayir iyo maayir ku-xigeenkii isku hayay 3 bilood maayir iyo maayir ku-xigeeniyeen ka badan ba ilaahayna ku ilaaliyey meel khatar inaan seexin runtii maalintii haddana laygu yidhi intuu ilaahay igu adkeeyey telefoon nagu soo dhacay cabdiraxmaan buuha qofkii ugu horreeyey sheegay in maanta caawa maayirkii ay tiisii noqotay horta markaasay igu naxdin badday oo haddana maayirkii dhintay dee waa yar naxdin weyn runtii naxdintaasaa igu weyneyd waanu xallinay waanu is-eegnay rag baa la tashaday ninkii noogu wanaagsanaa noogu macquulsanaa baanu markaa keenno cabdiraxmaan runtii waxa dhacday taasi waxay ahayd naxdintii u weyneyd ee iga soo marta golaha farxaddii u weyneyd ee soo martay intaan golaha joogayna qaranka oo dhan bay iga soo martayo wallaahi waxay igu farxad badnaydyana maalintii madaxweynihii jamhuuriyadda guddoomiyihii xusbiga kulmiyaanu dhisaynay maalintuu 80,000 oo cod labadii xusbiga kale kaga badiyey ee layidhi muuse bixi baa madaxweynaha horta intaan maayir ku-xigeenka ah maalintaasaa igu farxad badnayd